halganka iyo culayska shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka soo mareen helida in qof walba ay xor u noqdo wuxuu doonaa inuu sheego iyadoo intii sharcigu ogol yahay ku dhex jirta. Arrimaha aad sheegtay boolisku ay dhibaatada dadka u geysteen waxaa habboon sida ay ugu bannaan tahay booliiska inay dadka shacabka ah ashkateeyaan amay dacweeyaan bay shacabkan ugu bannaan tahay inay booliiska dacweeyaan. Saldhigga kugu dhow inaad tagto, magacaaga sheegto, oobiga la geliyo, markaa in la dabagalo ama wax laga qabtahay way fududaanaysaa. Laakiin waa la yiri iyo baraha bulshada wax lagu faafiyey wax accountability-ga iyo isla xisaabtanka ku wanaagsan ma aha. Saldhigga ma seedeen idinku, ma tagteen? Mayl eri marka saldhigga markaa tagteen maxaa la idin yiri? Samsam. Samsamay, waxaan ku yidhi markaad saldhigga tagteen ma dacwooteen? Gudoomiye waaxeed yaad ka dacwooteen? arrintaa jawaabteeda waan kugula soo noqonaya insha allah. Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta wixii Puntland ka dhacay oo aad sidaad sheegtay sababay in dad dhinto aad baan uga xunnahay, waana wax maxaan idhaahdaa laga xumaado in waqtigan maanta la joogo inay arrimo noocaasi dhacaan. Waxaa kaloo jirta iyadana in dowladda Puntland iyo sida aad sheegtay waxa la sheegay laftooda ay u baahan yihiin in maxaan idhaahdaa aad sidaad wuxuu sheegtay iyo siday wuxuu jiraan laftooda la isku miisaamo oo halkaa laga eego. Su-aashaadii ahayd heshiiskii dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxaa tiri badda waa laga reebay soo maha, ma akhrisay communique-ga hay xaggee looga reebay. Qodobka koowaad ma aragtay ay ku qoran tahay, isagoo English-na waan ku akhrin. Qodobka koowaad waxaa ku qoran common desire for peace, stability, prosperity and respect for the sovereignty and territorial integrity for both Kenya and Somalia. Territorial integrity waa in qolaba qolada kale ay xuduudaheeda iyo milkiyada dhulkeeda ay aqoonsato aqbashana. Territorial integrity-ga markaa badda lafteeda way ku jirtaa. Waxaa kaloo jirta arrinta badda maxkamadda adduunka xukuntay soo maha, marka xukun baa dhacay. Soomaaliya waxeedii waa loo xukumiyey. Arrintaa qodobka halka ku jira wuxuu sheegayaa aqbalka territorial integrity-ga Soomaaliya iyo Kenya in qoloba qolada kale ay xushmayso, wax loogu noqdaa iyo ma muuqdaan ama badda looma magacaabo. madaxweynihii hore uu ka gudoomay madalka la xiriira dhalinyarada ereteria,
madaxtooyadu waxa xajisay magacyada dhalinyarada ay haystaan badqabkooda inta ay waaxyaan sawirada miyaana arag madaxweynuhu uu la soo galay ciidanka iyo markii ay salaan siinayshan kunoo nin madaxweynuhu intuu dul tago nin uma higaadin karo magacyadooda. Madaxweynuhu wuu tegey, dhallinyaradii meeshaa tababarka loogu qaaday way bad qabaan. Tababarkii wuu u dhammaaday, waana ciidan Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan le, baana qorshahooda loogu jiraa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo ay shaqada qaran ee ay u tababaran yihiin qabsadaan. dagaal ciidan Soomaaliyeed oo dagaal Itoobiya galay meel lagu sheegay warku tirikuteena mooyaane wax ofishaal miyaad aragtay? Haye. maxaa ku jaban inay xiriir siman la yeelato? Labada jaad mid sun ah iyo mid dawo ah ma jiraan, labaduba waa jaad. Soomaaliyana waxaa ka jira oo ay dowladani aada u aaminsan tahay suuqa furan iyo in suuqa si siman loogu tartamo. Hadday noqon lahayd wadamada ajnabiga ayaa qalab badeecooyinka Soomaaliya keena iyo Soomaalida dhexdeedaba. Sakari, waad mahadsan tahay. yaroo salaamay adiga dhammaan mafidiyaada halkan ku sugan, waxaan jeclaan lahaa inaad i ogolaato inaan ku weydiiyo ilaa afar su'aalintervie ma noo ballamisid sida waa mahadsan tahay. Magacaaga igu celi. Magacaygu waa Cabdifitaax Maxamed Ibraahim, waxaan ka tirsanahay telefishinka Five Somali TV. su-aasha aan ku weydiinayaa waa afarta su-aalood, mid baan ku weydiin doonaa. Mid ugu horeysa haddii aan ku bilaabo, xorta waxay sheegaysaa in malaayiin doolar uu ku baxay safaradii uu madaxweynuhu ku tagay dalalkii Gariiska ahayd. sidaad ka waraysan, dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo dadkii dunida ay saameeyeen. miyaysan ka mudnayn in safarada kharashaadkaas badan lagu bixinayo in dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu wareejiyo? Cabdifitaaxow, waxaad tiri xogta waxay sheegaysaa inay malaayiin doolar ku baxeen safarada. xogtee sheegaysa? xogtee sheegaysa? dabcan safar u galay, kharashka ku baxay intuu leeyahay sideed u ogaatay? si wanaagsan walaal ii dhegeyso, anaa kuu faahfaahinaya, si wanaagsan ii dhegeyso. Waxaa ka wanaagsanayd su-aasha inaad u dhigto kharashka ku baxay safaradu intee buu leegyahay? may adiga waxaan okay, yaanaan murmin. Safarka madaxweynuhu, safarada madaxweynuhu uu wadamada kala duwan ku tegayo, mid walba heba wuxuu dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba u leeyahay muhiimad ballaaran, muhiimad ballaaran oo la siisan karo inta yaree ku baxda ee kharasha. Soo maad garan, inta badan madaxweynuhu safarada uu tegay wuxuu isagu doortay, iyo dalxiis umuu bixin. Safaro shaqo iyo casuumaado rasmi ah oo wadamadii uu tegay uu ka helay bay ahaayeen. Waxaanay safaradaasi muhiim u yihiin xiriirka qotada dheer leh Soomaaliya wadamada kala dhexeeya, waxay muhiim u yihiin xiriirka iskaashi ama amni hadday noqoto ama dhaqaale noqoto wadamada nagala dhexeeya. Mid walba oo madaxweynuhu tegay iyo heshiisyadii uu soo galayna Soomaaliya waxbay kusoo kordhisay. Weliba waxaa intaa dheer in adiga le dad baa abaarahayaan in safarkii Turkiga uu ku tegay iyo kii Imaaraadka uu ku tegay iyo ka Kenya uu ku tegay safar kan Jabuuti aan ku tagnay, intoodaba waxyaalihii labada dowladood ay ka wada hadlayeen ay ugu horreeyeen uguna muhiimsanaayeen in dadka abaaruhu saameeyey ee xuduudaha labada dhinacba ka jira in wax loo qabto. Cabdifitaax, safarada madaxweynuhu uu ku tegay wadamadaasi waxay ahaayeen safaro shaqo oo Soomaaliya loogu adeegayo, xuduuda furid hadday noqon lahayd,
deeqo maxaan idhaahdaa loo keenay ama loo aqbalay ama loo soo ogolaaday dadka abaaru ku dhaceen hadday noqon lahayd, haddii ay heshiisyo amni noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd heshiisyo ganacsi iyo badeeca isdhaafsi. Marka wixii madaxtooyada ka dhacay iyo waxa madaxweynuhu qabtay haddaanu idin sheegno faan ma aha, hayeysiinna ma aha. Haddaanu idinka aabusi lahayn eeddu waxay noqon lahayd waxbaad qarinaysaan. Markaanu idin sheegnayna waxa weeyaan doodaadu waad faanaysaan iyo madaxtooyadaad hayeysiinaysaan. Dabcan waa hayeysiinayna, maxaan u hayeysiin weyn. Waxa wanaagsan ee la qabto waa laga sheekeeyaa. su-aashii saddexaad aan ku weydiinaa waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu booqdalka Eritrea, wuxuu khudbad u jeediyey dhalinyarada askarta ah 5,000 lagu sheegay inay ku maqan yihiin dalkaas Eritrea, muddo dheer bay ku maqan yihiin. Khudbad buu ujeediyey ilaa iminkana dadka Soomaaliyeed loogu soo gudbin khudbaddaas, khudbadda dee ciidanka loogu talagalay. Markaas madaxweynuhu waa kii tegey gaashaandhiga ciidan buu kula hadlay, waa kii tegey maxaan idhaahdaa meelo badan oo amniga iyo ciidamadu joogaan buu booqday. Waxa ciidanka iyo madaxweynuhu is yidhaahdaan iyagay u gaartahay. Waxa dadka Soomaaliyeed lala wadaagayana waa waxaanu har iyo habeen ula taagannahay in dadku ay ogaadaan xogta iyo aada baad u mahadsan tahay. Yaa su-aal kale qaba? Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dibaan ugu jirtaa mudadii uu xilka u hayay Farmaajo, ama madaxweyne Farmaajo, inuu aada ugu hadli jiray xukunka hayay Farmaajo, wuxuu si casaan u sheegi jiray in dhalinyaradaas la iibsaday. Maxaa fikirkiisa iska? Waa su-aal aad waanan ku faraxsan inaad su-aasha ay weydiiso. Marka 5,000 oo ciidan ah la qaado oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen, dowladdii qaadayna ay ka hadli weyso, waxaa la yidhi nin halay ka maqan tahay, han garofu gacanta geliya. 5,000 oo dhalinyaro ah wax fudud maahan, wax maanta Soomaali ka go-ana maahan. Akhbaarli'ida iyo aamusnaanta iyo ka hadli la-aantii dowladda markaa jirtay baa waxay sababtay in sidii imika aan wiilka uga digayo ahayd, haddaanaan anagu idiin waramin balaayaa idiin warramaysa. Baladii warramaysay baa sababtay in markaa qof walba wixii ay la tahay iyo siday la noqotay cabsidii jirtay in laga hadlo. Maantana ma ciidan baa lagatay dambaad maqasheen may, ma dagaal bay galeen baad maqasheen may, waayo waa laga warbixiyey 5,000 oo nin oo dhalinyaro ah oo tababaran oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed baa halkaa jooga, tababar baa uga socda. Waxaa qorshahoodii iyo la wadaa nidaam habraaci lagu wadanka lagu keeni lahaa oo ay shaqada qaran u gudan lahaayeen. Hadday wax maqan yihiin in la hadlaayo ceeb maahan. Haddaanan idin waramin in bala idin waramaysana taasaa daliil u ah. Aad mahadsan tihiin. su-aasha ugu horeysaan inaan weydiiyo waxay la xiriirtaa ciidamada Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya markuu xilka la wareegay waxaa lagu wareegay dukumiintiyo la xiriira ciidamadaasi. Markuu tegay oo meesha tegay ciidamada la kulmay, dukumiintiyada ku wareegiyay tiradooda iyo ciidamadaasi xogtooda dhan madaxweynaha ma kula soo arkay meesha, oo tira ahaan dukumiintiga ku wareegiyay musaafarsay. Su-aasheedu waa taas. Iyo su-aasha labaadna. Su-aasha labaad waxay tahay Kenya iyo Soomaaliya waxay wadaan saaxiibada heshiis sadexdu. Maxaa qasbaya in xilligan sida uu raqsiyaa badan madaxweynaha isagoo 100 maalmood bersameyn inuu Kenya heshiis la saaxiibdo, iyadoo loo dhibaataysan yahay in Kenya aysan weli fulin kii hore ay gashay heshiisyadii hore. Kuwa aanay fulin ay hore u gashay waa kuwee? Waa heshiisyo badan ay jiraan oo maxaa ka mid ah heshiisyadaas? Heshiisyada Kenya lala galay oo aanay fulin waa kuwee? Waa kuwee? Sheeg mid iyo laba ka magacow. qodobkay lagu hadda laga wada hadlay bay ka mid ahayd oo ahayd in territorial integrity-ga Soomaaliya iyo Kenya ay qolo walba qolada kale ku xushmayso. Waxaa kaloo ka mid ah iskaashiga amniga. Waxaad kaloo ogsoonaataan Sayid Caliow, arrintii ahayd madaxweynaha dokumentigii lagu wareejiyey iyo kahalka yaalay ma iswaafaqeen. Waa arrimo ciidan, ciidanka tiradooda, habka loo tababaray, siday u tababaran yihiin, waxyaalaha loo tababaray. Wax hadda aanu aad idinka laftiina u malayn maayo inaad naga doonaysaan inaanu idin sharaxno. 5,000 ee wiil ee lala'aa ee Soomaalidu waxaad ogeyd oo xan ah oo kala nooca isla dhex maraysay waa la helay. Madaxweynihii baa ka soo warramay, waalidiintoodii guddigoodii baa madaxweynuhu la kulmay. Halkaasay hawshaasi ku dhammaatay. Dokumentiga imisa ku qornayd ma -1 ba ma +3 ba waa sheeko kale. Waxaana hadda diyaar u nahay inaan walwalaaqnana ma aha.
سؤالاً كان لحد وقت وران. سبب التلي وحنكون شيء جدنا سبب تبقالك معلومات يدو أنا دمان ومدحوينه سفر كيسي لحد شناد وي ووتجي نجيبوتي وحويان سياسة الرماه دي بدو أد بي دلك شريتان كيسة إيو وحوذا قبسيك يو ذا نوالشها جوده يدي بدو بقى مهم جوتها بقالك معلوماتنا ومركل سياسة هذه الرماه دي بدو نقولها هيد هي هذه الرماه جوده بنقولها هيد لفريسين لها marka xiriirkii xumaaday in lafteeda laga wargeliyo wadamadii maxaan ilaahdaa caalamka in Soomaaliya ay nidaam cusub iyo madaxweyne cusub yeelatay in siyaasad cusub oo arrimo dibadeed oo heshiis iyo iskaashi iyo wax wada qabsi ku saleysan aanu ku jaan qaadeyna ma aan ku shaqeynayno in umada la ogeysiiyo si aanu wax u wada qabsanaahay wax lagu degdegay ma ahan madaxweynaha ee dowladda asalka maalin baan noos sanad Soomaaliya heshiis soo saaray madaxtooyada mowqifkeedu waa ay ka xun tahay wixii meesha ka dhacay waa mowqifka madaxtooyada waa ka ay safarada madaxweynaha lacagta ku baxda waxa aad ka qiyaas qaadan kartaa idigaysa walaal waxaad ka qiyaas qaadan kartaa meesha la tagay iyo maxaa jira wax laga keenay marka wax la isiisan karo faa'iidooyinka ka yimid xiriirka maxaa jira diblomaasiyadeed ee hagaajintiisa saxiixa heshiisyada wax ku oolka ah ee Soomaaliya dhaqaalahan wax ku tari kara ayaa aad qarashku waa intaa ku baxay lambarka ku baxay ee heshiisyada lambarka hadaa doonayso inaad ogaato lacagta ku baxday iyo qiimaha safarka waxaad akhrisataa heshiisyada waxa ku soo baxaya heshiis walba macnaha uu dalka u leeyahay waxa ku soo baxaya heshiis walba dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan wuxuu dalka ku soo kordhin karo waxa ku soo baxaysa in ballantayadu waxay ahayd su'aal inaad iyo labo qofku i weydiiyo waxa ku soo baxaysa inaad soo noqotay inaan ka aqbalay transparency-ga iyo daahfurnaanta madaxtooyada taala aad baad u mahadsantahay ay ku noqnoqda ninkaa u dhig su'aashii aan ku weydiinayo waxay tahay heshiiskii dhacay ee Mabeen Xasan Sheekh iyo Hurriyad dhanka safarada miyaa lagu heshiiyey in muwaadiniin Soomaaliyeed ay Kenya tagi karaan dalka ugu la'aan mise heshiiskaas ma la dhisteen heshiiska dalku galka hadaad akhrisay Soomaaliya waxa ka jira saddex nooc oo baasaboor mid waa diplomacy mid waa service oo ay qaataan shaqaalaha raidka ah midna waa midka caadiga ah dadka shacabka ay qaataan ka koowaad on arrival qofka diplomacy-ga markuu tago on arrival buu ku helayaa visa ka labaad ee service ka ah waxa lagu soo heshiiyay in 8-4 saacadood gudahood isagana lagu helayo marka online ka laga apply gareeyo ka dadka shacabkaana 10 maalmood gudahood in iyadana lagu helayo saasa heshiisku ahaa dalku galka oo
muwaadinka ah kaliya tikid inuu goosto kee muqtay karaya bila fiiso tusaale baasboor itoobiyaan qofka haysto itoobiyaanka oo soomaaliya bulshi joog inta ka baxdo kee fiisan aan dayi karaa soo tikid isticmaalaya kaliya arintaas heshiiska ku jira miya heshiiska waxaa ku jirta wala abshir staji aan isfahanno soomaaliya iyo itoobiya kamaanu hadlayn mogta inaad itoobiya tusaale usoo qaadatahayna may idhigayso soomaaliya iyo kenya waxay ku heshiiyeen baasaboorada diblomaasiga ah inay on arrival yihiin markay tagaan inay fiisaa qaataan ka serviceka ahi 8-4 saacadood kadib markay online ku buuxiyaan inay qaataan ka soomaalida shacabka caadigaana in 10 maalmood waxaad ogaataa kenya dalkeeda iyadaa leh requirements waxaa jira shuruudo loo maraa jira dal markaad tegayso sacuudiga markaad tegayso nidaam baad u maraysaa turkiga markaad tegayso imisaal turkiga soomaalidu intay qaadato miya iska tagtaa ma tagto kenyana waa lamid shuruudihiiba waxaa lagu yiri 10 maalmood gudahood baad ku helaysaa markaad online ku apply garayso ha adiga su-aasha ku jira waxay tahay inta badan waxaa laga hadlaya safarada madaxweynaha waxaa rabaa in dalka dib ugu soo laabto magacaaga igu celi cumar yuusuf maxamed ali cala city somali city ee soomaali soomaali somali city somali city somali hayo sada gudaha dalka waxaa ka jiro dowladdii maalina weli jiray khilaafaad maamul goboleedyada qaar kaga baxay ha ku dhiga dowladdan oo ah soomaaliya heshiis ah dunidanle heshiis ah soo kama aqoonay madaxweyne safarad dibadu ilaaday in gudihii dalka laga bilaabo oo maamuladii haddana kala fogaan isku keeno sidoo kale dowladdii maamulada kala fogeeyeena sidaas oo kale in heshiiskii la sii wado oo gudaha laga bilaabo safarka madaxweynaha gudaha laga bilaabo waa tii baydhabo iyo dhuusama reeb la tegay dowlad goboleedada aad tiri shucaac baa ku jirayna labadaas ugu darna iyagiina waa la soo xaliyay in kuwa kalena insha allah waa la tegayaa haye haye su-aal ku hare aad baad umahadsantihiin haye se nin baa wax ku jiraa ninkaasa hadlay ya guleysta